halkan saaka shirba ka dhacay gudoomiyaha oo gudoomiyaha gudoomiyaha gobolku shirka muhiimadiisu waxa ah xaalad nabadgelyo oo ku soo korodho gobolka oo ah ubadkan gaangiska ah arruntan gaangiska ah inamadan shuftada noqday waa xaalad nabadgelyo gobolka ku soo korodhay xaaladdaas waxay ku soo korodhay burco runtii aad iyo aad gudoomiyuhu mahadsan yahay dhammaan hay-adihii khuseysay amniga iyo cadaaladda gobolka haduu isugu yeedhay oo tashi ballaaran ka sameeyey laba fariimood halkan ku gudbinaya fariinta koowaad waxa weeyaan bulshada burco ku nool ee xaaladda nabadgelyo ku soo korodhay xaaladda nabadgelyo daree ku soo korodhay ha kala shaqeeyaan boliiska iyo hay-adaha khuseyso in la sugo xaaladda nabadgelyo ha kala shaqeeyaan waa fariinta koowaad aan u gudbinayo bulshada reer burco mid labaadna waan u gudbinayaa oo ah ubadkan waxa dhalay waan mid waliba guriba ka soo toosa waalidku inuu ogaado ubadkiisa oo hadhow aanu ku soo cabanin ubadkaygu wuxuu ahaa ciyaal iskuul iyo ciyaalbareefad buu ahaa aanu ku soo cabanin uu ogaado ubadkiisu halku jiro xaaladda nabadgelyo ee gobol ku soo korodhay waxaa gacanta ku qaban doonaa guddi nabadgelyo gobolka ayaa gacan adag ku qaban doona iyadoo bahda cadaaladdan ay kaashanayaan laakiin hadhow tacabatinkaasu gobolka ku soo noqonaya guddi nabadgelyo gobolka ku soo noqonaya yaana imanayna maanta ka hawlgala oo nabadgelyada suga oo ubadkiina ogaada halkaad madheere ku tegi lahaydeen inuu gurigiina idila jooga ogaada oo daryeela asalaamu calaykum.